taleefankiisa waxa ku jira ilaahay subxaana wa tacaala unba og, ilaahay unba og. maanta anigu waad waxaan aqsan tahay ku talaxtagay, waad isdirirteene waxa ceebada aragtay halkan ka sheegay, waxa masiibo meeshaa taalay halkan la soo fadhiiso aniga ima qusayso. saan horeyba idiin idhi anigu sayrkayga ayuu maanka hadlayaa. inankii inantii ula hadlaya wuxuu leeyay sawir qabaa ka haya, haddii aad waxa aan ku faraya yeeli weydo facebook aan ku faafinaya. waan idin salaamay asxaabta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. ramadaan wanaagsan, ilaahay naga aqbalo ramadaanka waxaynu ku jirnaa 10-kii dhexe ee ramadaanka, waxaynu usii gudbaynaa insha allah dhowaan 10-kii u dambeeyey ee ugu fadli badnaa ramadaanka. ilaahay ha naga dhigo kuwii ku guuleysto ramadaankan iyo leylatul qadrigiisa insha allah. waxaanu rabaa inaan halkan maanta aan idinku soo gudbiyo muxaadaro qayim ah, aad u wanaagsan. su-aal la weydiiyey baa matqaana sheekh dirir oo ku saabsaneyd waxyaaba fara badan oo hadda waayan dambe soo baxay, in rag soomaaliyeed intay gabdho muuqaallo ay ka qaadaan haddana mataqaana ay ku rikaateynayo oo dhahayaan muuqaal caynkaasaan mataqaana ay idinka heennaa, haddii sidaas iyada iina sameyninna dee dhibaato badan baa la kulmaysaan ay leeyihiin yaa mataqaana yaa heennaa. marka waa wax loo baahnaa in arrintaa iyada ah mataqaana laga hadlo, maadaama dee arrimahan hadda inta badan dumarka lagula dhaqaaqayo mataqaana ay ahayd arrin aada u foolxun oo rag badan oo weliba caan ah la yaqaano ay dhibaatooyin fara badan mataqaana ay geysanayaan. marka arrintan iyada ah sheekha uu mataqaana ka dhawaajiyey weliba muxaadarada qayimka ah uu kaga hadlay ayaa mataqaana waxa ay ahayd sawirada qaqaawan ee dumarka qaar intii laga codsado inay usoo diraan qof ninkii qabay ha noqdo qof kale oo ay saaxiib ahayn wuxuu noqdaba adii anyway intii sawirka asaga ah baxo kadibna qofka asaga gacanta ku dhaco ku dhaho haddii waxaan rab aadan ii sameynin waxaa weeye sawirada maan la wadaagayaa baraha bulshada. marka waa kaalin muhim ahayd oo culamada inta badan saan arkaynay mataqaana aysan ka qayb qaadan kana hadlin ayna habooneyd in mar badan arrinta ee lagu celceliyo maadaama uu yahay waxan asaga ee waxa hadda baraha bulshada yaalo oo inta badan dumar badan ay cabanayaan loo baahnaa in mataqaana ay ka hadlaan. marka sheekhu aada buu mataqaana ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee arrintan iyada ah mataqaana uu uga dhiidhigay sharafta iyo karaamada dumarkaynu ay leeyihiin waynu garanaynaa, halka diinteena islaamka ah ay ka istaagtay dumarkana waynu naqaanaa. xilligii jaahiliga markii la joogay waan ogeyn in dumarka iyaga oo nool la aasi jiray, hadda xilligan la joogo laftiisa dalal waxaa jira. markii ilmaha la arkay in uu gabar yahay laga soo rido oo mataqaana aan loo ogoleyn, markii uu wiil yahayna caadi uu yahay. taasiba marka waxay diinteena islaamka ay samaysay in sharaf iyo karaamo ay mataqaana dumarka ay ku dhexleeyihiin oo aada loo sharfay diinteena mataqaana xuquuq aada u fara badani ay siisay, inkastoo aynu arkeenno iyaga oo mataqaana cabanayo oo leh xuquuq baa naga maqan. marka xuquuqda ka maqan kulley ma naqaano, laakiin ilaahay xuquuqoodii waa siiyey. ma in shaambaad lagu soo sawiray mataqaana rajeynayeen, ma in shay kasto dhaqaaqa lagu sawiro miyay rabeen ma naqaano, laakiin ilaahay xaq waa siiyey. marka rag badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira mataqaana qaab aada u xun oo fool xun mataqaana u fikro yaa mataqaana yaa jiro, taasina aysan ahayn wax mataqaana haboon in gabar walaashaa ah ama hooyada ah ama mataqaana habarta ah in aad mataqaana khasab kaga dhigto haddii aadan sidan aad ii sameynin in waxaan doono aan kaa sameynayo. ay ka mid tahay arrintii shalay safiya ay soo gabagabaysay safiya tusma yaa ka mid ahayd oo mataqaana cabdi ciise ay tiri wuxuu igu rikaateeyey xataa aan ku iri 120,000 oo dollar baan ku siinayaaye walaalow arrintan aada wado jooji oo iska daa firi, waad garan kartaa 120,000 oo dollar lacag yar ma ahan lacagta lagu xujeeyey. marka gabdho badan oo iyagana soomaaliyeed iyagana sidaas oo kale yaa halka iyada ah iyo mid lamid ah yaa ku jira iyagana oo arrinta iyada ah ilaa hadda ka cabanayo wax muxuu ahaa ka qabtana aysan jirin. marka ragga iyaga ah in mataqaana markasta la waaniyo la xasuusiyo diinta iyo waxa ay ka qabto waxa muhim ah aada u wanaagsan weyn. waxaan kula talinayaa culimada in arrimaha noocan oo kale ah inaysan ka aamusino markasta inay ka hadlaan bulshada mataqaana lagu wacyigeliyo. hadda waan arkaynaa bulshada meel aada u xun bay mataqaana ku socotaa haddii
aan arintan iyada ah iyo wax lamid ah aan xal anaga gaarin inankiinantii uu la hadlay wuxuu leeyahay sawir qabada ka haya hadii aad wax aan ku faraya yeeli weydo facebook aan ku faafinaya waalidkaaba ku arki doona uma doona ma ku fahmi doonto maxaad yeelaysa wuu xidhanaya gebigeedii waa kan qufushayda waa nooc adoonsiya iyadiina way ogtahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo haddii amarkiisa ay qaadan weydo xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo halkaasuu soo dhigaya lamana garanaya cidda soo dhigtay ila kayn baa lagu wada jiraaye kayntaasaa la xulayaa marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysa iyo ehelkeediiba wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku kala qaata dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saaraa ama lagu adoonsadaa wuxuu sababi karaa in akhlaaqdu ay ka xumaato waxaynu aragnaa meelaha dadka had iyo jeer baraha bulshada ka soo baxa qaarkood baa sida ay magac u raadinayaan iyo muuqaal ama maal u raadinayaan isqaawiyada gabadh isqaawinaysa meel arag waxay leedahay bahal waxa la ii sheer garaynayaa meeshan aan leeyahay oo lacag badan baa ku helaya marka waa inay qaylisaa ninku waa inuu isqaawiyaa gabadha waa inay isqaawisaa dad badan buu qofkani doonayaa meeshiisa soo galaya kadibna lacag baabu ku helayaa wuxuu leeyahy magac baan ku helayaa waan muuqanayaa caan baan noqonayaa mid la barto balaayo dhan khiyaanadii baa iyaduna ka mida qoyska oo maaragtay ay ku kala dhimanayaan qoyskii uu ku burburi karaa khiyaamadii dhaqaalaha ayaa ka mida waxa uu keenaayo dhibaatooyinka ka mida barahan bulshada lagu wada xidhiyo fudaysanaysaan xaalatan idmaan marka uu gaadho ee qofku aada u badiyo inuu qofka caafimaadkiisa waxu dhimo hadday tahay maskaxda iyo haddii ay tahay xubnaha tarankaba markuu aada u isticmaalayo qofku bahalkaas waxaa daraasadaha caafimaadku ay sheegayaan inuu waxyeeli karo qofka xiniis iyo xubnaha taranka waxa uu keenaa marka uu ilmuhu aada u isticmaalo dhaqdhaqaaqa yareeya inuu miisaankiisu saa'id noqdo halkan uu dhiganaya xalawiyaad iyo waxyaaba macaan le meelahan miyiga wax badan kuma hayne magaalooyinka marka la joogo halkan agtiisa talaajadii baa taalla wax macmacaan buu halkan dhiganaya shan saacadood buu kan u fadhiyaya xaggana waxbuu ka cunaya xaggana waxbuu ka cabaya ilmihii yaraaba yusbixu kawmatan min ashaxmi wuxuu marka dambe noqonayaa kuus xeydha oo ka dhiban kari waaya ila ma ciyaaro dhaqdhaqaaq ma sameeyo kadibna caafimaadkiisii halkaasuu ku baabaayaa macaan buu qaadayaa qofku marka internetkaasoo u shidan iyo mobaylkaasoo u shidan agtiisa u dhiguu seexdo waxaa macruufoo la ogsoon yahay khatar badan inuu ku keenayo raysiskiisaasi oo caafimaadkiisa uu khalkhal gelinayo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a cusla ayuu keena cusla qofka waxyaabaha had iyo jeer daawo waa waxaa ka mid a inuu dadka la sheekaysto fikiruu maskaxdiisa isticmaalo bulshaawi uu noqdo dadka la qoslo jawigiisa wax iska bedelo marka noloshaa ku sugan yahay gaarka ah ee agabkaa uu isticmaalayo ciduu la qosleeyo ciduu la sheekaysanayo ciduu la faraxsan yahayna aanu jirin caalam kaluu gelayaa khiyaaliya marka waxaa laga yaabaa ilmihii oo kusoo eegayaad arkaysaa oo dadka aada u isticmaala bahalkan xawilan haddana uu kusoo eegayaa waxaa sidii bahalkii tom jeringka la odhan jiray meelahan screenka tv-ga ka bigbiglayn jiray qofkii yaraaba noocaasuu noqday indhihiisu way ku dhaafsan yihiin qaybuubu ku jiraa uu baxsan yahay waa aathaarta iyo raadka had iyo jeer uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada marka ilaa sideed qodob baan sheego asbaabtiisa ah